munaasabadan oo ay soo qaban qaabiyeen bulshada reer galmudug ee ku sugan magaalada dhuusamareeb ayay ujeedadeedu ahayd taageeridda iyo garab istaagga musharax madaxweyne galmudug axmed cabdi kaari qoorqoor oo ku sugan magaalada dhuusamareeb. Madashan waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin magac ku dhex leh bulshada sida abwaanada, madaxda ururada haweenka, daladaha dhallinyarada iyo marti kale oo munaasabadan ka soo qayb galay. dhammaanba mas-uuliyiinta kala duwanaa ee munaasabadan hadallada ka jeediyey ayaa qoorqoor ku tilmaamay in uu yahay shaqsi awood u leh ka gudbidda ismaandhaafka sababta u ahaa khilaafaadka ragaadiyey maamulka galmudug, iyadoo laga tusaale qaadanayo doorkiisii siyaasadeed ee aan ku dhumin isbedelada dowladihii dalka soo maray oo intooda badan uu qayb ka ahaa. gudoomiyaha dhallinyarada magaalada dhuusamareeb axmed xasan cali, gudoomiyaha dhallinyarada gobolka galgaduud hodan aaran, gudoomiye ku-xigeenka ururada haweenka degmooyinka dhuusamareeb iyo gurceel iyo xubno kale ayaa goobtan hadallo kala duwan ka jeediyey. caawo inta halkan fadhidoo dhallinyarada ah ma jirto cid la soo qasbo halkan la keenay. dhammaantood waxay u yimaadeen inay ka qayb qaataan xafladda taageerada musharax madaxweyne axmed cabdikaari qoorqoor. waxaan leenahay hambal iyo dhallinyarada ka soo qayb gasha taageerada musharaxa. intaan ka aragnay ninka keliya ee dhallinyarada markii uu la fariistay aan ka aragnay taageerada uu hayo, haddii uu xilka ku guulaysana ballanqaadyo kala duwan u sameeyey. waxaan rajaynaynaa marka in dhallinyaradu sidaas u ogaato. caawe, waxaan u taaganahay axmed kaari qoorqoor, dhallinyaradii galmudug waxay ku jirtaa tahriib, waxay ku jirtaa tahriib oo tahriibe qaar waa qaar qaylaayo, qaar xafadulaysay, qaar hadda qolmooda ku jira. laakiin haddaan axmed kaari qoorqoor guulaysto kuma jirayno. waxaan odhaynaa horumar. waxaan bisi laga bilaabay nin baraka male, anigu waan ducaynayaaye allah aqbalo, ducaa ballaar weyn dhulkan baa xadiisa leeg. axmedow taliya baashi allow tirka ku adke. madaxweynaha mustaqbalka ee galmudug inuu qoorqoor yahay waa la ogyahay, ma hal mar kaliya uun dhaariyaano noo sheegaan oo noo soo saaraan waa bismillah allahu soomaa. intaas waxa aan u leenahana waxa waaye daraasaad aan ku sameynay samata bixinta galmudug, markaan dib u eegno wixii aan soo marnay iyo waxa jira markaan fiirino, waxaan qaybeynay in uu yahay samata bixiyaha galmudug iyo iskudubiridaha galmudug. waan taageersanahay, waana soo dhoweynaynaa insha allah. waxaan rajaynaynaa sida isagoo musharaxa ay dadku u saacideen u garab istaageen madaxweyne markuu noqdona inaan u garab istaagno annaga ka dhallinyaro ahaan dad waxaana energise ah ama awood iyo maskaxdii muruqii haya maalkiina wuxuu ku jiraa waa qolyaha noo qaban doona hoggaanka. annagu waxaan awood u leenahay ama baawarkeenu yahay inaan dhahno noo dooro ninkaasaa naga dan noogu jirtaa, noo dooro ninkaasaana samata bixin karna 75% waa dhallinyaro. haddaad dhaga adeegtaan na dhagaysan weydaan dhan kale aad marisaan dhallinyar iyo waayeel dhadig iyo laboodba dhagaxaanu wada guran, dhabbahaanu iswada tubi, dhafoorkaanu idin jabin, dhiiggiinnu wuu quban. yaan dhibaata dhici leh dowladdeenna gobolka noogu dhiiba qoorqoor. iyo taageeradeenu waxaan leenahay taageerada buuxda iyo gacmo buuxa. maanta waa maalin weyn ee maanta. saad ogtihiin afar dowladood oo dalka soo martay oo ay u dambeydo dowladda hadda uu xilka ka hayay oo la soo shaqeeyey si wanaagsan oo deegaankiisana anfacaysa, dowladdana anfacaysa, qarnimada soomaaliyeedna anfacaysa, ayuu la soo shaqeeyey, khilaafna lagama sheegan. waxaan aaminsannahay inuu naga lumay waqti badan oo nooga lumay galmudug, ayna ku timid khilaaf u dhexeeya dowladdii dhexe iyo dadkii madaxda ka noqonayay galmudug, taas oo runtii na curyaamisay. waxaan aaminsannahay curyaamiska inaan uga baxayno madaxweyne la shaqayn kara ama
ay san isku dhaceen dawladda dhexe qorqor ayaa u tartamay xilka madaxweyne ee maamulka galmudug waxaana uu xoog saaray muddadii uu ku sugnay magaalada dhuusamareeb la kulmida qaybaha bulshada iyo dhageysiga talooyinkooda taasi oo uu ku saleeynaayo doorkiisa siyaasadeed abdullahi warsamo roble somali news tv dhuusamareeb